deeru kaseya soo qaadano magaalada aan joogno Hargeysa inay yarba mobile ka ku gaalowday radaagada mobile ka oo magaalada inay joogtaa ayay ku gaalowday diinta islaamka ka baxday english tay taqaanay waalidkeedu waxay ku tiri waxaan u baahanahay jaamacadan dhigtaa internet xoog badan inaad ii soo gariso hooyada abeeda ku tiri sida casharada macallinku noo soo dirayo si fiican aan uga shaqayn karo baaritaan wanaagsan aan ku soo samayn karo waaye dadkiina guri laga raaca oo qof waliba wiliya gabadh wuxuu isleeyahay balkaan ingiriisida aada ha u liqliqo si uu lacag beedhar u soo daato qur-aanka aada ha u liqliqo odhan maayaan si uu alla kacabsi u soo daatee mid waliba wuxuu leeyahay bal horta taa u badin cilmiga maadiga ah low adduunya doonay kaasuu leeyahay ka dharki inanti internetkii buu ka dharkiyay waalidkii iyaduna waxay la xidhiidhay qolo Norway joogto mishan ah mishanka waxa wey kuwa diinta kristanka faafiya way waxay siiyeen dhoofkii laga raacay iyo waxna way la soo yaro qaadeen waxay ilaa si arrinkaaga meel loogu tiiriyo dee waxaan u baahannahay inaad madaxda iyada la xidhiidho hay-addaasaanu nahay waxna waanu ku bari jaamacad waa ku dhoofinaynaa ma iska aqbalaysaa markaa xidhiidhka iyaga intaa la eg haa say u sii wadeen waxay dhahdeen waxaan kula xidhiidhin doonaa wadaadka iyaga waa wadaad kristana waa boobkii kaniisadda iskandaneef iyaga jooga boobkii baa lala xidhiidhiyey diintii islaamka waa uu ka saaray markii ay ogaadeen godkii ay la doonayeen inay ku dhacday ila godka weyne lagu ridaa waa gaalnimo ilaahay baynu ka magagalnay waa godka weyne shaydaanka iyo saaxiibadiisa sharwadeenku ay qofka la doonaan ilaahay baa wuxuu ihi kamathali shaydaani id qaala linsaani kfur falamaa kafara qaala inii bariiun mink inii akhaafu allaha raba alcaalamiin fakaana caaqibatahuma annahuma fi nnaari khaalidayni fiiha wadalika jazaau aalimiin waa shaydaankii oo qofkii gaalnimo usoo bandhigay markuu gaalooday inay yidhi beri baan ka ah ow naarta ku obsaray waxay dhawaan ku dhoofinaynaa haddaba basboort baan halkaa kaaga samaynaa safaaradda etoobiya kaalay tiyaradoo sii socotada ayuunbaa maalmihii ugu dambeeyey waalidkeed oo hooyadeeda ayuunbay yala murmeeyaan islaamkii unbay durtay iyo diintii islaamka iyo nebiga nebiganaad sheegaysaa meyaanu ahayn ka dumarka dulmiyey islaamka aada sheegaysaa meyaanu ahayn ka waxaa dumarka ku sameeyey wixii yaraa lagu shubay wixii xumaa lagu shubay qaarkood soo kabacday sida bullaacadda ayay soo neefneeftay wixii ilaa gaalnimadu waa qurunay innama almushrikuuna najas qur-aankaa ku sheegay inay nijaas iyo qurun tahay iyo qub markay bullaacaddii soo neeftay inanteedii hooyadeed waxay aragtay inaanay inantu inantii ahayn ee irbadi ku mudan tahay oo ay silan tahay bay aragtay dabeedna waalidkii waxay u yeedhay aabbihii inamadii bay u yeedhay inantii waa la xaduuray si dhaba baa loo maraystay markaa waxaa la helay xogtii baa la helay khaadkiina waa la raacay dee dirqii baa lagu gaadhay iyadiyo sii guuraysada oo gaalowday xaggee laga helay dabadba uma baxday inantu waalidku wuxuu lahaa inantu wanaagsan awad kushuucdo naga saaxiibadaba ma lahaa inantayada halkaa casharada unbay ku urursan tahay oo habeenkii oo dhan raajacdaa iskuul waa jaamacadda iyo guriga waxba uma dhexeeya cidba isma raacaa ma oga halka ay dadkay raacdo ee iskriinka yar ka soo baxaya kama warayso sidii baa dabeedna inantii jaamacaddii lagaga saaray diintii islaamka lagu soo celiyey dadkii xunxumaana laga jaray